وحيدونا قفصنا. ولا لا إسكاشنايا ونادي هرومر جعل وحيدونا قفصنا وحيدونا قفصنا. أيها ودن كود الربا سويشة دا بينونا شدا بيننا هاي وداني وحنا هاي وداني وداني وحتى هاي وداني عين نقول وداني وداني وحنا هاي وداني وداني وحتى هاي وداني عين نقول وداني. محمد عبد الله وكم قعدر إن إرو يو عبد الرحمن محمد شامع وكم قعدر حوق يو أحمد حسين قاش وحنو إذن لنا هاي سود وهذا نص إنه آخرية يوسف حاج حرس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. لا يهنوا بها فعايا لها ربعنك أحمد. نحن وبحقا باشي أفسين ومنطقة أديد مقعد الكوهد ليا أما تشاريد بها هذا الكوبان. والصلاة والسلام على رسول الله. قلت ذا وهو قام من أيوه قدوميها قولها مضانياش سومالي لان أعداد شرفت لأكل الله سبحانه
كسو قيب قليش شرفت وان سلامي سلام تانك بعدي هذا البدن ربحين وحان شعلها سودوين توفتك كسوكو هنا كلمة دير وبراء دوما مقام ريسا عن هلك كسور شيء كلمة دا شو حويه من هدو حلقة مسؤولية بقال دينة إسلام كا قيم كا وصفية أي فريسو هذا مو إنه إلى شاه ومسؤولية إذا أحد يسكوى دينه يا أخري أتذكر عن فريد وبراء دمعة وضنا ياش هل كان فريا كسر هذا قرن كسوه مال الله إنه يكفير له هذا المسؤولية دولة تتكى أي كم مسؤول كيهين حقوق دو دي سيسيمن هو دي العشاء وحنا من سنة تاس إن أنا هالمان سنين لكن وان حسوسنا يا أوكريا دين تا إسلام كا برينسبلز كا أغسر هيا يا أي محايا توي سوغيسا وحويا مسؤوليتك مسؤوليتك وقت اللي يدين يقمدي وقت الكتاب كا انت وسالتين يا اكو دارتين وحنقار هان مدن اكو فريا مدن قدومي ان مسؤوليتك الهي هرتي ابو في رلحة وأيضا وح كونسنسس كبحم فريتا نوكلة وحنودنا يا مسؤولين تدل كيكا يضوا عن أركو على كي وحدوي شريكين يا لنا وحلا يا هاي حمود الدلكة هي الدلكة الله قاعد صدق إلهي وهلا إلهش مرة بعد حكوا إلا يا وحن كلمة داكم فريا هدي نصيب كعب النقض إن إلهي كبوك وليو إن ثلاثة تلك خلاص إن العدالة من تلك السبب كلمة وأنا ما هتسلتي سوقي في السلام عليكم ورحمة الله قد ما سنت هاي وحا كاري اسمع نوسو تشيدن دورا بن عبد الله يرضى اسم محمد آل المسيح ورحمة الله وبركاته وأسعد الله مساءكم بكل خير صلاة كبعدي وحا عن أفكار اللي يرضى وحا دوني ولبينا بوابور اللي يرضى كرانا يرعو صلاتينا عن أفكار دوكو هادلو ولبا قيبتن قرباها تشوكتا way qurbo joogto dir aan u arka kaarko wadad u baahan wadigi wadankooda marka ay la soo kulmaan madaxdooda in ay waxay doonayaan ba su'aalaan waxay doonayaan ay ka fahmaan qorof fiirsadaan wadcu halka uu marayo waxa kale oo aan ku boorinayaa afka Soomaaliga halka laga hadlo Soomaaliland in aynu had iyo goraale madax kasta oo timaada waliba wadanka la yiraahdo Jamhuuriyadda Soomaaliland ee aynu soo dhaweyno taakuleyno ka qaadano waxa ay wadaan ee inaguna aynu faro wixii fariin ku saabsan dadkii iyo dalkii ay mas'uulka inooga ahaayeen waa ognahay dhawaaqyo fara badan oo ina raali ka ahay baan marmarinayay inoo yimaada oo dadka
aan aad u raali gelin laakiin waxyaalaha badan oo ina soo maray marka la eego xagga taariikhda dul baynu u leenahay oo lagama yaabo in majaraha ay mimbika ku soconno ay arrintaasu wax yeesho walaakiin ta muhiimkii waxa weeye waddo keliya ayaa loo socdaa qolo kasta markay hogaanka hayso maanta dowladda xisbigaa la yidhaahdo kulmiye ayaa haya waxtarna waynu ku aragnay waxyaalo badanoo aynaa raalli ka ahayna waynu ku aragnay kuwa soo socdana waxaanu leenahay had iyo goor aanu ku boorinaynaa in ay qabtaan the better way qoladii hore ay ka sii wanaagsanaadaan taariikhdana waa ognahay afartii madaxweyne inu soo maray ugu dambeeyo oo axmed maxamed siinaayo nin waliba kaalin la tilmaami karo ayuu wax ku qabtay inkastoo mararka qaarkood qolada kulmi ay taa dafiraan oo iyaguna ka hadlaya naftooda laakiin waxaan leeyahay ilaa iyo tuurkii fadhiyey meesha labada sannadood ee aan dhammayn ilaa iyo axmed maxamed siinaayo nin aan wax soo qaban mudane cigaal oo anugu aan u haystay inuu ahaa ninkii constitutionka iyo institutionska dalka dejiyey xilligii ay ugu xumayd daahir yaalena ka dambeeyey oo stepskiisii almost uu ku shaqaynayay laakiin waxaynu u baahannahay isbeddel isbeddelku waa inay noqono ummad barak matizama oo had iyo goor isbeddelku xukumo oo ah isbeddelka wanaagsan arrimahaas dalka soomaaliland haysta ugu weyntaha ictiraafku waxa aynu ku boorinaynaa cabdiraxmaan iyo waqtigiisa ka socda golaha sharci dejinta la yidhaahdo legislative council ama aynaano af carbeedkana sultata tashriiciya oo iyagu ah saddexda dhadhaar ee dowladdu ku fadhido dhadhaarka ugu liigalsan markaa dhinaca ka eegto kalsoonida iyo doorashooyinka ay ku yimaadaan oo dadka ay mas-uul uga yihiin sharciyadda iyo waxyaalo fara badan oo xuquuqdooda ah aynu u dhiibanay ilaa wax kale waynu dooran beryaha dambe way wanaagsaneed inkastoo agsidatio dee waa dhacayaano binaadmi kama macsuumaha akhdaaadka maantana qoladata halkan socotaa waxaanu leenahay mas-uuliyadda laydinku ogyahay oo baashi ka hadlay yuu maalana si adkeynayaa leeyahay haddii aad xukunka mustaqbalka qabataan iyo haddaa qolada imikay dohadhay la sii haysaanba waa inaad ku fikirtaan in dad badan oo soomaalilanda oo arrimahooda ahayna caawa halkan aad uga wada hadli karayna idiin baahiyiin oo idin sugayaan dadka soo kacaya jiilka dhallinyarada ah ee aan anugu maanta matelayo wadyararkayna u sheegay dhallinyaradii lagu daray meeyararkay islaanti caawa laba rutubeedii aqbalaayo da imikaya marka waxaan hadalka baan soo gaabinayaa dad badanna waxba ka siinayaa waxaan qoladatan parlamentarianka maca chairmankoodi socdo waxaanu idinka rajaynaynaa wax wanaagsan biidni illaahi alkariim waxaanu idinka rajaynaynaa in inta idin hadhayna si wacan noogu shaqaysaan haddii mustaqbalka himilada siyaasiga ah xisbi ahaan u socotaanna ku guulaysataanna in naga farxisaana naa maqli wax naga nixiya mustaqbalka wabilaahi tawfiiq mawa salaamantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu waxaan sawda u fidinayaa chairmanka iyo cudwiga kale ee la socday waftigaa intaa waxaa ii raaca mandaqada waxaa lagu yaqaanaa inay mar walba ka qayb gasho iyagoo isu dhan inay soo wada laweeyaan ciddii ka timaada wadan waanay aada baanay ugu sharafdan yihiin waana wax lagu ammaanway ana waxaan odhan lahaa caawa halkanaynu joogno kama hadlayno xisbiyuhu waxaynu ka hadlaynaa dowladdii somaliland baarlamaankeedii oo socda jeermaankeedii iyo cudwiyo kaloo kamid si isugu midana waynu arkaynaa ee doorashadooda iyo waxay isku hayaan nimanka halkaa wada degani innaga aynu dhex gelnin anugu waxaan leeyahay markaa waynu soo gargaree somalilanda waa dadkaynu hawsha u diranay kuwa jooga iyo kuwa maqanba halkan waxa u horeeyo haddana aynu ka salaamaynaa waa madaxweynihii axmed maxamed maxamuud siinaayo iyo ku-xigeenkiisa iyo dowladda somalilan baanu salaamaynaa cudwiga baarlamaankeenna waa salaamaynaa sidaasa arrin ku wanaagsan yihi nimayaho sidaana aan isku ogaano insha allahu tacaala asalaamu calaykum waraxmatullahi imikan waxaan kusoo dhoweynayaa
بلينا مقبلين كلا الترمومتر حمد اللي قلني بلينا مجنين كلا مركزا اللي كيني وبروان وريالي بيري إذا كا حكومة دي هايستا إذا كا عيدا كي هايستا إذا كا بليس كي هايستا إذا كا العقد دي هايستا نبقى الواء معارض أعودي يوكل مين مركا أنا قبانا أنا يجن بيري كتابك قرانك يمنهجك ما أنا يجن حيرك نية دستور كسومالي لان لكن كمان أنا يجن وحانولي كوا حكومة دي هايستا يهودا يجا كو عيرا كلمة دي هايستا كو عيرا أنا ما أنت يدواني قلها عبد الحاج عبد الله ما تقول هذا هي ستكون حين بري بعدك إنه حين رأي مركب ما أنتي لو يتوحوا وحكة تريم قرتي دي وين وين ستويش قول قول لا بد نبى أنا قول هذا ده حكومة الله بيا فرت بيك كده الله بيا فرت كمال السن أنا قول وحن وحن نبحي نجيك كده عبد الله ما كنت ياك معايا وحني لريد ما يو إلا ما أنت حل حل كده ما نيو لا بد إني مركب قول ما أنتي صنع marka saas uu ku soo afjarmay heshiis ba ka dhacay saaba ka dhacay dhigriya ka dhacay marka idinkuna sida ku niyad samada in waxa jira ana isbeddel ba la sheega ilaahay isbeddel khayr qaba hordu reer ugooygu isbeddel ku jicliin mar walba qofka hadu la joogay yar waxay way markii waxaanu aniga naga bedelay laakiin isbeddelka briga isbeddel change briga obama wala doornayo kelmada change baan soo gashay change ki khair allah ka dhigo daaraha gidaarada wala gidaar wasaarada gidaaradooda boodan dhagax baa laga dhigay waxyaalo noocaas oo dhaldhalaalna waan maraynaa laakiin anagu waxaan rasleenahay hadda wadada tiir isbeddelkii dhabtaa idinku ma keenayaan waxaa loo baahan cadaalad dadka cadaalad badan bay tirsanayaan waxaa loo baahan yahay inay kala madax banaanida waaxaha dowladda dadku waxay u yaqaanaan xukuumadda ama qolada fulinta executive laakiin dowladda aanu ka tirsanayn oo weliba xildhibaanada iyada iyo golaha iyaga sida wax looma muujiya anaga wasiiradana laga horeysayaa laakiin xamarta aad arkaysa xabadu ka dhacay xildhibaanada ka horeeya oo marka la sheego xildhibaanka ayaa wasiirka la sheegay sababto wasiirka waxaa magacowday madaxweyne laakiin anaga dadkaa la doortay marka qolada iyada legislativeka ama xeer dijita la yidhaa iyo garsoorka iyo xukuumadda oo fulintiya saddex dhadhaaro ismiisaama oo isdaba gala oo is mataqaan ayaynu samaysanay xisbiyada mucaaradkuna waxaa loo sameeyey ina dee ay mar walba tooshka ku ifiyaan muxuu ahaa xukuumadda iyaga nin xil qaada eed qaad iyaga qabsaday marka waanu ku dala socday waxbaa lagaa sheegaya yaa la xanaaqin yaa la odhan maxaa wax laga sheegay adigaa soo doontay dee public domainka inaad soo gasho marka aniga haddii maanta wax laga qoro qaar baa dagaalamo london iyo midaan garanayno mid aan waxsunahay ama meel ayaa ag taagan markaas oo aniga kaasna meeshaas buu ka qeyliyaa waxa markaas kii kale la feertamaya mugta maaha inaad la dagaalan anagaa soo doontay in la criticise gareeyo anaa soo doontay inaan public domain ka imaado waxbaa laiga qoraya waa la icaayaya waa inaan qaataa qofka kalena inaanu maaha inuu marka xukuumaddan maanta joogto guddoomiye madaxweynaha ka yahay maxamed axmed maxamuud siraayo dulqaadyari fara badan baan ku aragna xanaaq dhow baan ku aragna waxay haddaad sheegto waxa weeye in la yidhaa dowladdii baa lacaaya dowladdii waxay qabatay baa la diidaya mucaaradku xaalkan mucaaradku waxa weye mucaaradku anagu waxaan qabaa mucaaradki uu wilkaha qaroobaa inuu la kulmay inuu la kulmay xisba kulmiye berigii xis kulmiye mucaaradka ahayn dee waali iyo maranig bay ahayn wax walba way sheegi jiren wax walba way kaadi jiren iminka anagu inta yar baarlamaanka unbaa inaanu yaro dhaqaajinay waxaanu sii baarlamaanku ha noqo baarlamaan xukuumadda la xisaabtamo markii aanu reform ku sameynay baarlamaankiina xukuumaddii waxay ka baqday in aanu garagelno shuguunteedii iyo hawleedii iyo maamulkeedii iyo la xisaabtay marka intaas un bay ahayd dagaalkii waan saan idiin sheegay wuu afjarmay ka anugu ololahana noocii
نوع عادل وينا الدنيا على رتب شنو يو حسب جا تلويك أيسينا يا حسب جا مالكشنا يا أيانو هب كيو نوع عصو نقول يا إن تلويك الدنيا أول لوب هي وانا لسود وين يا ويب سايت بانو لنا هاي حسب وطني ويب سايت كوا حلو حيت لوينا يوحي برنامج كي حسب وجودا لكن بركم أنا أقول مر والبا وحنو خاطر نترويك تدوينا يوحي هذا كبدل وحنو دونا تدوينا إن حسب إنه نقد حسب أي دتكو وذلي هين دتكو نت لقي أنو لقي سنو ترويك أنا نسي مر والبا أنو أبديت كرينو محاها برنامج كي بلن قاضي قروح بدن يبوك استراتيجيات ويكو قرين هذا الله دتك لجوده جعلستان وهذا هو نقول بينه بقى كل ما يدي صبندق منه عشاء وحانو وحيانو كمان كانوا من صبندق دهنا ده وينونا مرة قبل بقى input كود وانو سو ده ويننا وحانو دورنا صدق كل إن أضب مركي دتك كور رياجتي إلا مركي نبدي مدحوين اللي سكوت بدر وقت جه هستين مدرنا أربعة أضب ماشي فريدي مركا إيه إنت دتك إنت أي فرسان بالدار ريال سعال سنادات أمس ديال سنادات أي دتك يجيلها ده ونيو ماشي مسوي تاعي هنا كتوك قرضا لكن مك ماشي ستة سنادات بع فرنا بلقي جت تاعي هاي وحن مركا أنا قرضا وأي مكان واحد على صور دقي أو نلا صور دقي إلا هنا إلا صور جديو دتك ديوه ده لما قشيو كردي أركاس أنا واحد قبوا ده الغاف أرنا بون ماها واحد بعطوه تكي كجرا مجرا نحن قاعدين بارلمان كذي لدوري أنت دور حبضوا ده عالي اللي يراب ده قبوا تكي كسر ده اللي كردي أي مركا هو كان إنسان مركا أنا قاعد تيجي قال لي ما ده حكي يكي من ماي وقاعدة يدون سر ديا بركار سيبا وحسوق السوق اللي تكني جودي لسيد جعلي سل مخشينا يا وحادي الله قد هذا الله قد نجاي كردي مركا كربين تاسي ديار منهم وحك عقبته كيني كنا أنا ماشي مجران وحلو وحي دارش كو قبسيهم اللي هنا ولا دمي حكومته يي بقني شحات كايس كده يسوع آه نوكرني وشحات وين إيش خيستها أو دتك عط أنا قالوا غلط رتنتها أنا قو حندوين السنة بتجريها إن أنا حكمكم كوني ما أنتم وما مدوني إنه إن ماشي ربش ذيك هذا عضو مركا حكومة الشهادة كده يسوي شغلة هوجي ستو وتتك عط هن الله ترتنتو لكن يعني كم يعني سن كردي وفتي كان يبقى أنا لك سو أنا بحكو شقتين إن أنا نهاية صدق لكن وفتي قلت هو كبر لنا قا وتن كان إن ما أنت يكون ما يسوي ربيع في سياسة ولا عندك حلا بالناس على شراء أو أتغنى أو لبعض الجوالات تقدر هي بربربا كده هي نحصاحل هي تقدر بقى ويحونا كجها رأي دبي بريبو سوق هذا اللي فيزا ونقطة ويمني وعكر أنا كجها رأي أو في أربعة فيزا وحس عندي من قدومي كحجين ك حزب وطني أحمد مؤمن سيد يوم حق هيا حزب وطني محمد عبد الله ورعته مركا جبوتي جوان يومنا إن شاء الله أمر رياض بين وسو قاري مجدا مركا وفتي أنت شو كوبي لكن وحويان في سياسي منو كور إلي مركا سانو كور نمي مركا خلاص إن شاء الله ونسو قاري دونتا مرة بعد بعد ندين يوم مرة تحاد بقى وأنا دي ما هم خيا سيدا ونكسر نوصل لويسين نومر تكلسين إن شاء الله هنا سومال الأنجول يو جوبنيو ينا بتكليو هكوارتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حسن تاي وحنا إن شاء الله هنا أضي تاريخ آد بلارن وشرف بضن كله مجتمع سومال الأند هنا سيو كلمة ده انتينا نقود بين شير مانكا وحسن ميقاك بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن خطبة أيوة وما يشيدين معها إن هلا يشيديو وحسن ده هذي كله مجابي أضيوا جونو وين وحي وقرن أيه وتاريخه شجع أرليينو أدي أدو مجدرية تاريخه هو حكم ده أدون كله هو حكم جوري إيست أفريقيا جم جسوا هل كسر لغوا ده دكانه واجي هري هرجيسدان ما حرمته إنه إيه معدن لقى قرن شري ماشى وزي ده بقول كلاها أيا لو كن يدير سنو هرتيد بلقى قرن شري تاريخ ده ساكت فوت الله يا لندن يونيفرسيتي ما كأخيامه أرليان وارل ما قاله وهي ما قاله أدي يا إسلام كل كل كوي مده وسوري يا حبشة وما نبي وصل درع عليه أفضل صلاة وسلام ليه اللي جيني بسومري يا سيل عبا كل كه حرون هيد نمبر نفسه سي مال ساس يري محمد هو جالس على جنب يسوي مساجد ساس كيو دبي كان على جنب نورنا يا كل أرلي تاريخ لوي هو تكين وحى إنك جيي مقدشو كالقعل روها يو روها سومالي شعيل يو إسلام شعيل يو وحب كل يود بقى يا هذا نواتان المكاير كسون قرني إلى ما مهد لدد هو كان سوضا إستا فراه كعما هي سوضا قبصة دي تاسار هو أن يدكوك نهي وطننا يواتين ووطن يبابتين مقعال وطن يبابتين تا إيضا إذن كبر قمينين محوها لكلا بير بيرو إن شاء الله تعالى دولة دن إمك تشوك تنا أنا قلت شوك معوها أرليا مريك لك أي الله سوهد لي سيرا يو كل قسان كل ورقة كعماش أرليا قوم كوبا هي هاي واحد ترى هذا هاي سأرن معوها أرليا قوم بهم الحوين مثل واحد قرانا يساح كقرب بخيل أرضو أرليا تري إن بدن من وده الليل دواء يأيذن أرليا قال الله ترسانا وده يشي بتيني waye war noqo kulka arliyeen wuxuu baahay inaan u gacmaysayno ilaahay waa mahad leh waagi dagaalkii dhacay sukayuu kulki odayaashii iyo culimadii iyo boqoradii iyo wixii ay u taag waayeen ilaan wuxuu looga taagale waxaan joogay aan kulka aan Denmark wa joogay waxaan u shaqeynay mu'tamar islaami oo soo war dhaha isbihiisa hore هذه هذا هو قال غيب كقال صحيح شركة وهرية وحنا كمان هي كمان هي كيل لباد قسم بيرفوي وحنا هاي سويدنا كيس تحت أصله النرويج كي أفراد لنا ما نكون كمان غير مريكان سومالي لاند مريكان شو جاي يو كوا شو جاين يوروبا وحنا نرجع يسوق كله لحية سدات نما نسوقنا في لندن كل قسم وروه تاع أضيع شيء يو علماء دي أيو تقوين arurtu korkay ku raayno korku inaga goosowar ugu koomar ugu koomar loo jir war aan ugu koomar way heebanay dowro ma noqayaan ya chairman ilaahay wakiinu guulay si wanaagsan way wax loo dhaceen si wanaagsan wax loo dhaceen maanta waan huba hadii alla ila insha allah taala ay si wanaagsan loo dhacayo wax horba ya waxba habqina arli waxaynu way ugu sareyna adduunyada baan u leh ولكن يجب ان يكون هناك اشياء والله وفتيغا نوغي مي وطنكي سمالي لاي هاي سبارلانكا ايرو يوفتيغا لا صعودا ايو تمام بدلتك كسوق القلي شركا
iyo bahda saxaafadda ayaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan tahiro gabay halkan aan ka tiriyo. gabaygaasoo la yidhaahdo berberiya hargeysaantaga way bannaan tahay. marka waxaan u leeyahay berberiya hargeysaantaga way bannaan tahay, waxaa jirtay inaan waa gabayo badan tiriyay oo idaacadda inaad ka aragteen mooyaane gabaygaasoo ahaa mid ololeynaya midnimada soomaaliya, laakiin kani waa ka duwan yahay oo u dhalinaya midnimada laftigeedii. waxaan ka bilaabay wuxuu brofesorkii arkay ee meeshan uga booday, wuxuu brofesorkii arkay ee meeshan uga booday, iyo beelo kaloo noo qarsoon yaa ka soo baxaye, iyo beelo kaloo noo qarsoon baa ka soo baxaye. wuxuu brofesorkii arkay ee meeshan uga booday, iyo beelo kaloo noo qarsoon baa ka soo baxaye. ma baqoolo neef uu nin lihi boqonta gooyaaye, war meeshuu baraaqsado ayaa lagu bireeyaaye. haddii booda weynow libaax lagugu soo beego, ama uu bahal ku fadhiyo aqalka baashiisa, wankaa badhida weyniyo hadduu adhiga kaa boobo, baanankiyo hadduu arankiyo boqorta kaa laayo, baraarkaaga iyo naylahan baaqi ku hadhine, haddii xoolihii soo baxaba la iska boobaayo, oo baanka reer loogu shubay laguna baadaayo, dadkii kalean laga baahayo bananka loo tuuray, aanay buurka soo dhaafahayn xamar bannaankeeda, oona qalladii laga baxayn booliga ahaaday, oo beerihii lagu habsaday lagu bataashaayo, beelqudhana ay wada noqdeen booliskii iyo geeshku muqdishadan u bohool, yoobuu jiray dhimay warkeedii. dadkana niman biraynaaye iyo baabula degaye, baarlamaanka iyo dowladdii waa bar kuma taale, baabkaana waan soo xidhiyo baratankiisiiye, nin balaysan meel lagu ba'ay wax uga baaqaane, wax bayaan midnimo beena iyo bun lay tumiine. webiyadan burqaday waxaa ka roon dooxa baad helaye, warba webiyadan burqaday waxaa ka roon dooxa baad helaye, babayga iyo muuskiiyo cambaha beerka hawlulene, beurkaagu meeshuu yahaa lagu baristaaye buhoodle iyo reeri iyo badhaha laascaanu, bardihii taleex iyo nugaal bananka ood weyne, burco iyo malkada booramaan bayd ku leeyahaye, waxbayaana meel lagu basyidhi boowalay odhanee butilayn, wixii laga qadshay bariba loo diiday, waxaanan ugu booyayaa way baraadee. waxaanan ugu booyaya way baraadiiye, calankii buluuglaan lahaa boodhka ka afuufe, shacbigii la kala baaciyaan baa filayahaye, barwaaqo iyo nabad baan lahaa ha isu baaqaane, batarkii iyo ciyaartaan lahaa ha isla boodaane, wataa wixii lagu ballamay layska baalmaraye, berberiyo hargeysaantaga way bannaan tahay. berberiya hargeysaantaga way bannaan tahay, lixdankii wixii nalabadeena lagu boojeeyey, markuu calanku noo biliglahaa sida bruleedka ee baara weynow kufrigii meeshii laga baxshay, bilaashnooma siinin rag baa baadilka u galaye, bai koofin waa lagu qoraa bugshi naarigaye, burcanagii markii lagu diluu baawarkood dhacaye, boqolaalkuna wiilayaa iga baaba'aye, bankii nala ku riday weli dhulkii uu balbeelayaaye, buuraha taleex bay lafihii bacad ka yaaline, boholaha nugaale dad baan weli ka baadhaaye, anigoo bukaankii qaban welina lay baanan, war waatu hilaac nooga baxay boosadii xamare, shantu haysu boodaan lahaa oo ha isbalaarshaane, barbarkaaga qabo baan lahaa yaan laga badine, xoolaheenna badan baan lahaa baadiyay noqone, badaheenna weyn baan lahaa booliyay noqone, dadkii kale badbaadaan lahaa ha isbaridshaane, bukaanka iyo cudurkaan lahaa ha iska baantaane, belaayadii iyo baaskaan lahaa ha iska bixiyaane, barkhad iyo badhaadhaan lahaa ha isu baaqaane, bisinkana u qabo baan lahaa oo bil khayr dhahaye, dhallinyarada badan baan lahaa shaqa u baadhbaadhe, balwadiyo bannaankaan lahaa yaanay kaa barane, bulshadiiyo haweenkaan lahaa baahiyay arage,
warbaydkii fakhriga uu noqdiyo barti gajada baydkii fakhriga uu noqdiyo beerti gajada bad hadduu dhex galo niman dhergaynbaahina u liitaa baryi maayo anigoo fadhiya meel barwaaqaahe warbaan sii kanoo layqoodaay badhaadhaahe buurahana dahabka ku jira waa la soo bixine buurahana dahabka ku jira waa la soo bixine adoo jeebku ku buuxo oo xoolo badan haysta bannaanka haddaad seexatii aqalka baashiisa meelaan lagugu baadhanayn laguna boobaynin oo aan laga baacinayn laguna baadaynin waxaan anigu uga boo uga mubaya way baraadi iyo berberiyo argaysaan tagaa way bannaan tahaa marka waan ku aadinayna xisbiga wanasoona weynayna wadani baanu nahay wadani baanu insha allahu fuut marki maadana waanu tegayna wadankii ilaa laasqore baan qabanayaa ilaa baran bismillah الرحمن الرحيم waa soo gaabin doonaa waxaan ku salaamayaa dhammaantiin salaatu islaam assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magaalada Cusbi marar badan ku soo noqnoqdayo markii ugu horreeyey waxaan imi 2002 berigii xisbiyada la ama wafadii siyaasadda ugu horreeyey Soomaalilanda aasaasay baa halkan imi mararkii ka dambeeyeyna waa soo noqday magaalo soo dhawey wanaagsan weeye marka dhammaan shacbiga reer Somaliland ama Soomaaliyeed bay ka soo qayb galeen xafladda waan si wanaagsan baan u salaamayaa waan idin mahadnaqaynaa munaasabadan weyn ee qaadiga noo samayseen gaar ahaan jaaliyadda reer Somaliland ee mandiqada Shardiya runtii sheekh xasan migaag baa jooga odaygeennii taariikhiyahan sheekh macalin marka runtii inkastoo dee waqti yar uu haystay haddana inkastoo jaalan sii wado taariikh weyn baa ku duugan oo aynu ka faa'iidaysano u baahan waxaan arkay ka salaamayaa isna ciyaal junior dhammaan reer Soomaaliyeed baan dhahayaa maanta xisbi manihin waan idin salaamayaa waddanku dee guud ahaan nabad baan kaga nimi mararka qaarkoodna kulli waxyaabo dhacdooyin uu iska dhacdhacayaa laakiin anagu ciyaaro gooladu mar waysanaayo oo iska dhammaada waxaas ma sii raagaan waxaan runtii Soomaaliland ay magac weyn ku heshay sidaa sheekh xasan sheegay taariikhdeeda marka la eego in hannaan dimuqraadi ay ku dhaqanto oo mashaakilka yimaadana si caqli ku jiro oo si tanaasula ay ku dhammaadaan markasta haddii wax kale laga tegi waayo xitaa Soomaaliland waxaan kaga duwannahay Soomaalida inteeda kale inaynu dhisannay hannaan dowladeed oo jiriya oo dimuqraadiya oo ku kala baxa qoriso dhiib iyo doorasho Soomaaliland doorashadii lixaad baynu sugeynaa muddo gaaban kadib shan doorasho horena waanu qabsannay dhammaantood waxaa nagala soo qayb galay caalamka waxay ku tilmaameen doorashooyin si wanaagsan u dhacay marka loo eego kuwa dunida saddexaad ka dhaca Puntland baynu ugu soo dhaweydo beri dhawey waxaa istagay doorasho samee inkastoo jacaylka ku guuleysano laakiin kuma guuleysan Soomaalida inteeda kale la weli halkan may gaarin sida la sheegayo waxaa lagu midaysan yahay inkastoo dee xisaab loo qabsan yahay inaynu wada dhisanno qaran midaysan oo aynu wada leenahay waxaanu doonaynaa inaynu wada dhisanno qaran wadaniyadu iyo wadan jacaylku u hoggaamiyo waxaanu doonaynaa inaynu wada dhisanno qaran jirarkiisu ay yihiin nabad waayo nabad haddaanay jirin wax kaloo jiri kaale ma jiraan waxaanu doonaynaa
qaran aynu ka saarno dabu dhaca oo horumarsan inaynu wada dhisanno. Waxaynu doonaynaa adduunkii ka mid ma nihin, waa aynu ka mid nahay oo dhowr iyo labaatan sano aynu dowlad ahayn, laakiin nalama aqoonsan. Marka waxaynu ku dadaalaynaa inaynu helno qaran leh aqoonsi caalamiya, qaran loo siman yahay oo la wada leeyahay, oo ka Saylac jooga iyo ka Dahar jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Hargeysa jooga ay wada leeyihiin bay doonayn dhisanno haddii ilaahay ka dhigo. Maanta waxaan sugaynaa doorashadii lixaad. Waxaas leeyahay diyaar garowgeeda in meel fiican buu marayaa. Sharcigu siduu sheegayana diiwaangelin baa ka horeynaysa doorasho kasta. Doorashadana diiwaangelintuna waa inay dhammaato doorashada si xeerku tilmaamayo lix bilood ka hor waqtiga doorashada. Arrintaasina meel wanaagsan bay maraysaa. Waxay ku xidhnaa qarankeenna ama Somaliland waa la diyaariyey hadday miisaaniyad tahay iyo haddii diyaar garow kale tahayba. Wixii caalamka naga xidhnaana meel fiican bay marayaa oo way ballanqaadeen sidii hawsha ay nooga kaalmayn jireen inay nooga kaalmeeyaan. Waxaynu doonaynaa in isbeddel kasta uu ku yimaado hannaan nabada oo dimuqraadiya, waanu ku iman inqilaab, waanu ku iman xasilooni darhaan. Marka sidaa Sheekh Xasan uu sheegay, waxaynu ku midaysannahay inaynu qarankana wada dhisanno, waddankana wada ilaashanno, xukuumadda joogto u qulama saarna xilku, nabadgelyadu inaynu wada ilaalinno xilku saaran yahay muwaadin kasta, inkastoo dowladda markaa joogto xukunku iyada uu mas-uuliyadda ugu weyn ayna saaran tahay. Laakiin waxaan kala shaqaynaa, waynu kula shaqaynaa sharciga, waynu kula shaqaynaa dastuurka, waynu kula shaqaynaa dhaqankeena wanaagsan. Xukunku waa qoraysu dhiibsaan sheegnay, waa la tartamayaa una tartanka ciddii ilahay qorma ku guuleysanaysa. Nidaamkeennu waa xisaab, waa saddex xisbi qaran ama dastuurku ogol yahay. Taa laftigeedu waxay la tahay waaya aragnimo badan oo la ururiyey bay ku tibi in saddex laga dhigo. Mararka qaarkood markaan dunida tagno waa la weydiiyaayo maxay ku dhacday saddex qura laga dhigo, inkastoo dalalka dee horumaray oo Maraykanku reebo ay leeyihin laba qura, laakiin lama xadidin iyaga in laba noqdaan iyo saddex noqdaan. Innaga marka dib loo baadho taariikhdaas, inkastaana anigu beriga odaynba 1996-kii waxaa waqtigaas samaysmay taariikhda Soomaalida marka la eego xisbiyo badan oo ama 80 ka badan ama 90 ku dhowdhow oo layii waa xisaab. Markii dambena sida la sheegay xisbi qura isugu tageero leegada la yidhaahdo hal nin mooyaane. Marka waxay ku salaysnaa un jilibo. Marka haddii la doonayo qaran la dhisana, waxaa loo baahan yahay calal qabo in dee xisaab ku salaysan xisaab. Xisaabteenuna sida dastuurku uu sheegayo waa inay ku dhisnaadaan dhammaan dee qaranka Soomaaliland oo aan cid keliya iska lahaanin. Marka xisaabta jira waa saddex xisaab qaran weeye dhammaantood. Muwaadin kasta xaq u leeyahay ku doono inuu galo. Anagu kasoo jeclay dadkiina wadana soo wada galaan. Lakiin dee isaga ikhtiyaar kale ho, codkiisana isaga ikhtiyaar ka meeshu siinaya leh. Nixil dhibaanaho dukaane la yidhaahdo ee berigan ururka aasaasna yidhi cid odhan karta wadani meyhi ma jirto. Sawsaas maaha. Marka waxaan idinku ognahay idinku rasaan ugu weynaysaan inaanu midowno oo qaran midaysan samayno. Idinkana waxaan la dardaarmaynaa inaad samaysaan jaaliyad midaysan oo reer Soomaalilana. Assalaamu calaykum waraxmatullaah. And
وفتقوا عاوي إنه يقول مهتسيهين أدبانو مهتنقينا رأي شرقي رأي بحري وعاوي سيشرف لحفلة الوصوة قيب قلي لما نتين بأ آدي أدبانو دكم مهتنقينا وأنا بريتو مالي شقاع وحين السويس انت كدب وحين السويس عشدي فرصدو ما هيسنو أينو سؤالو أينو سوتشي دون انكسان آدو تشعلا رنتي تاس وقت ونوسا محمايو أدبا مهتسنتين سيدا إيو إيو هبيو وناكسان إيو وضا قلوب في عالي وداني وحدا هاي وداني عينو نقلو وداني